السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سو دوادا ميش انا غا داوانيسان وا بلبلارك اوفيشال يوتيوب شانل اي فيسبوك موقالكا وحتى بغلينايا ابو كربا حميش كاميرمان كان وا نويل انتبيلين اتس نوت ايزي واخ لغا ما قبان كرو حق وحا فديان ان اويس دل نورشه مسك مدو اي ويلك غراها فديان افر ويل افديان ميدك القبيلكيس اوغو وعلى مدعيس ما غرانايي افر ويل او اروسا فديان او كيستو بودي وي مدو يي وانا ادن وي قروح بدن يهن غبر قروح بدن اكتيده وي فديسا افرتان ويل او سودود قروحده بدن اوغو جيران كبها قروحده بدن وتان او كلغود وا كبو مدو وي ادوني ماي كارين وتان ميد كاميد وي اني دورتا سو دوو باندا باي باي مادوين فتحي فتحي وحا لغا رو افر تسويل ميد والبا هل ويل سو استاغا فاهمينو هل ويل كاميد ايه انا دورتيد ميدكا وحا aa hadho aa ku dooratay waxa ku caan shaqday labiskiisa wax walba hadho waa sheegaysa inta u fadhiyaa intaas ehbo inta u fadhiisa intaas emaho qofka ugu hore aa ugu ceeno waxa waaye maskamado mikrofoonka soo qaata kaamiradaana haa maskamado is not easy wax laga ma qaban karo ee gabadhan quruxda badan soo dhabay maskamado muhiimad waxa taana aniga kala saato ku dar muhiimad aad ka heshid Sodo Muskamado. Yes, by the way. I'm not going to be able to do it. حكى لا ده كلانا وجهي دعوه طبعا اروساتانو ملينا اوف كورس ما ور انجلش بوشن او كاد لوساي اوكي تاش قدي ما كدب حل دعاو قصو دو عادي تاش قلاد ما انا اسو دبي ما شو فديا اديغا حاي سنجل ماتا single nimada lagu madarsan ana ku warsado marka shabaabti isii okay ka single hada tahay maxaa la aroos ka miimaaleen shaqada maba ahan ba isfaan kuma fahmin okay ku gudub haa ku qowma hatri saada ku fiiri wallahi iska digabo waxa ka ma sheegi kariye aad ma sheegi bax حاكم بحا او ماي جود مسكمدو عادل هو دي وحبس ايه مسكمدو وصولة وتدبع انا وشي ده يس اوكي محال سوشرتك طي محال هميقا اقا انا هميقا اقل وو مدرسنا دي ما نوقع تاستي وراكا كيني سيكو قوما هذا محاكو هاي انا وحاي هاي دبعا وحا انت ليسو فريسينا عادل لكو فريسو ما تنتا دك هالو tanti dadii akal seeska wadataaba ka heli mateed xigto libiska ma ka qaldoomay misana u maleey libiskayga ku dirsaday oo mashquul ma ka shaqadeedu waa taas waxba la yarsanin okay adiga maxaa leeyahay libiskaaga ma qeelin baani iyo qaabka oo libis naag ina ka hadasho mamnuuceba ka taabo waa falxuntaa taa sababtoo ah dumar leeyahay waxa hadal dhigi karo adiga raga taa sooma aad u falxuntaano miyadii kartaa adiga maasa ya araga ka arki la iga deganaadeer oh my god mikrofon tuwiil ka dhigo oh my god maskimada suxuna ugu dhamaatay waxba u maray wanaagne naag adiga taa hadki bacd ina meesha ska soo raadi waa maalin walba ku yimaado waa tuya ka jafnaaga okay waxa uu ceena u soo mahasan wiilka xigo haso iftaago mikrofonkana soo qaato Oh my god. Oh my god. It's not easy. We'll go further than I could so stack. So do. Oh, so do bulan. Wa do ay. Magacaaga? Xas Soomaali. Mashaallah. Ku soo celi? Xas Soomaali. Xas Soomaali. Wa ware. Hadal abu. Soomaal dhama dushi saar kartaa Xasan abu kugu filane. Yeah, ana Soomaali amaano. Ku xumaa taas. Naad ku soo celi. Ana Soomaali qofal bo Soomaalna. Ina hadal ku soo celi sameesh mu stack seenid. Okay. su'aal toosay weydii su'aal toosna ka jawaab shaqadaadu ma aha taas inay warsato inay qaldan tahay inay saxanta su'aal qaldan jawaab ma laha su'aal toosay weydii su'aal toosna ka jawaab adiga waxa xixina anuu maxay saxda waayay su'aalaha ay weydinaan imi ku weydinay
أوكي محل سوشرتك تينا كل الضوضاء وقل ذي. دبعا أنا كوم ركاس وستكو هم يجي وحوها. هجيه جيسن أنا يسافر مادة دغورس. هلو لكن دبعا. أتكلم سر وقاد ما مقلي. مي أرتي ديسو هادلني. ديسو حتى. ديسي ديسو. مو كوم مقلي محل كوم ديسو تام. جوجي أنا ديسو أرتا. محل سوشرتك ميرينو. مركا انت مانا يكو همي وحوها قبر في عناطة جستي انت را تاقنا وكو قيمي دبيعات لا يا إذا مهمك الله عطكاد سروقات اوكي اسكاد دقب ابام غشو ملنا دق مقرافن قديم ببح ماشي كتب مقرافن كسكريب ييب مقرافن هقراريني مقرافن كسكريب حسن عودكي سفيع عن لو مقلينين إلا هادو ددك داونا سفيع عن لو مقل دونان مقرافن وهاستا قف كحيقو أوبعي دونو وحاروا تان أكو ديكتي أدوينها إنو ياو أدوينها إنو ياو أسكو بجي أكتين أعونا حريسان إننكاس دل نور شيء مقرافة كان سوق هذا أنت سو سعتنا هادلين أوكي دل نور شو أنا أكتي أفك بيو أو شو إني كان هاو بحرماتك كميت هي سلو ولا شيء إيه تاسنا اللي جرى سلو مقرصود إنك أكل عتك أو هذا أوكي سفيع السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دل نور شام سانا أمالي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كعادة. حاسلكم سكسة عكرتيت من الوصحة. مرة بس كسة ساحة ساحتان كلمو بي. انت هرسايق بضن. مرة بس كسة ساحة ساحتان كلمو بي. اوكي عادة ما سن استاقة. ياي. كيف سألوا أبو؟ وعلوا يا سيفي عن؟ إيه مقع دل نورش مقع مسكين كمية دل نورش ها؟ مقع مسكين كمية دل نورش مقع مسكين واكتها ناس أنا قلنا ما تيدي إيه محال سوشرتك يا؟ محال سوشرتك تاي أنا يا إيه عاو إنا أنت أنا ذكو ذا ظلمو بحي نقطة بقى يا؟ إنا أنا ذا ماشي أنكو كل بحنا وحي نقطة بقى إنا أنا ذا ماشي كل بحنا horti si aad da ku fiiriyo style-kaaga anada leef la waxba laga ma qabo karo laakiin hal mid aad qaldan si fiican u hadal almar si fiican u hadal almar si fiican u hadal kor waan xogaa codka saw maqlo okay don't worry waxaan ku dhaay libiskaaga waxba laga ma qabo karo hal mid aad qaldan ay socodka wacna iyo wax laga toosinaayo leh socodka iyo wax laga toosinaayo usika iyo inta ka dhacaya taas dhimeeyay miyimada waxa taa qofka markii la soo istaajiyo sidiseeskiisana uu istaago taas dhimeeyay mar badaa ku heelaad ayaa jisi kartay mar hadda adigu ku heelaad ayaa bihi jisi kartaa soo xadiba waa ware si fiican aad u wadashay hal mid markaa ku dhawaa ka dhaxgalo ay timaha qaab ma leelaskina timaha iyo dhimana laakiin qof iyo weesadan hilaa timaha waa la soo toosista markaa xalfad iyo meel aad u socoto ma aragtay si fiican waa iska soo dhisaa sidoo kale kale taday wax iska dhigoysa waa ku jeeda day hadal nosha nikaas nimu way laakiin dhimana naadi ma sha Allah qofili ba qofaan gaaray nimale ma ino heerkaas si fiican waa heesa in yara ka dhimana laakiin ma sha Allah style kaaga kale wax ma ka sheegi kari ay dhawla ka waa iga soo qaladay sidoo kale laakiin adiga iga daran isdhaaday iska dag warka adiga waasan okay dal nur shuu dege barnaamijka gabagabo waay aweys cali baafo waa dhiman aweys waxa ka raba si karti leh codkaaga in xoog loo maqlo aad nimanka dhan ka cod weynaatid gabadhaana si fiican u shukaansatid oo isla yaabo fiidiyoogan ma fahmino soo dhawo aweys adoo mahadsan oo qabso makrofoonka adii aweys waa markaa oh my god labiskiisa Oh my god, labiskiisa is not easy. So sorry nadi. Wallahi it's not easy wax laga ma qaban karo. Ka diida baa taas. Hay shukran sa mar. Awes bafu. So dawo. Ha dawa. Ukiyala maski bi salaaskina caawo waaye. So fiican aan ku fiiri. Waxa ka si qurux badan la adina qof si diiba leh taa marka bafanka soo qabsanaysa. maxaa dhacday
أنا سيدنا عيي عمل سكي أروحين عادي يقول هذا الورتي أنا هناك عمل من الإسكال ولي واسكدي قوسة أبو عاد إسكدي قاني عادي واكلا فوقنا هاي شوك أبا هذا الكايق بوبو بنا هذا هناك باي ميستاك سيد رجع عمو عضلا هاي إنو سنسن ما شاء الله إنجليش كسادي لك مقلو يا عاد ناك أهالا سيد أدو كلا أهالا بلسمان جوغا أنا وكتاينا سيد ناغو كلميا وعمي okay adoo maasan marka hadleysiisan saanski ilaali kiya ma laga yaa waxa la wada saaxad ina dididka keen didid oh my god ilaahay ogiya oh my god taas ma yama ku dhaa daa ila saaxad didid ma bay keenays ma ku dhaa isoomaahan laakiin anay waxa ma wala ga hadlooyo qadirkan waxa ugu imaana ka hadal caawo kale waxa ka soo akacwaasta adiga baa la soo daahday jaceelkaaga no aad iyo aad wallahi iga tagno amishka awes naagta ninki iska dhiciye kali waa awes calbaafo awes kabtiisana oo madax qofki kali ee wax iska dhiciyay waa awes calbaafo agtiina maqroofana yaalo xanta jooji barnaamijku waa gabagabo gunta ii gabagabada barnaamijkan fiidiyo ugaan haduu gadmo uu fiyuuskiisa meel dheer gaaro barnaamijkan barnaamijka xigo gabadhan daraadeeda daynila oo aada waa soo qabana barnaamijka baaqtu waa ka sameeyneena marka waxa hadda soo istaajina afar tabiilbo inay halkan soo istaagaan ugu baahanahay afar tabiilbo inay halkan soo istaagaan barnaamijka waa gabagabo afar tabiil way soo istaageen oh my god quruxdooda afar tabiilba way isleeyeen ila ana quruxdooda iyo waxooda lama dirsanin waa kan afar tabiil midki doonqaaga oo jaceelkaaga kala bixi lahayd adigu waa i waxa ku dooranayaa hal mid fartuna ka dhaxgalo okay wiilasha adi ma doorano ama saara doorano ala doorano waxa ku daba dhigay quruxdooda iyo firdaradooda marka idan daro Okay, what? Yes! oh, CJ, so. Na ogtaa mi aan lagu dhahay bixiyo si bixise. Okay, Alksaro ma yeel kariyo. Okay, Jeso. Yeah. Jeso, asaka ruuxina. Jeso. Yeah. Sey ku jeesto. Aba soo jaceel kun majilo iyo abowo jeeso. Ee abbaay aniga jaceel majilo laakin adaa waxa is. Hada iska keenigo qof jaceel jilaayo kale. Jaceel ila jilaayo kale. Marka adiga tartiibsan oo dhareerkayo ka daadadan. Marka adiga tartiibsan oo macaan. Haa, ina macaan. Iska tartiibsan oo. Okay, mikrofoonka. Fiiri, midaa ku sheega codka aways albaafu kale. Awo kal waa lagu raaxaystaa ku raaxayso walaa caaw marka qolka oh my god waa soo xasuusay waa soo xasuusay xagee kaaga raaxaystaa waayay igu raaxayso waa wadaad meel walba aanu ma jeedito leeto shifkeega daa ku raax haa ay warsana ma shafa meesha ku haysa aniga wax ma ku sistaaga taa tii masiiba sib no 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 ma yisib qomaano ayaa adiga isfaaniiso maahan qofaan shaatiga hore waxa uu maqlay qofaan aniga shaatiga hal mar ka dhaxgalo oo shifkeega aragto way joogtaa mid kale inay aniga adiga la safkada si kaadigina hal mar ka dhaxgalo awas maskamado mikrofoon ku dib meesha aan tagnaa ahay maskamado qabsano hadal abuuna cidku ma ku dhadhago laga aamuse Hey, that's the boobs here. What's the matter? Yes. Hey, how many do you have? How many still can you have a few years? mudda dheer gaaga waxa ku dhex galay xagaa usiga waxeer waa taagana barteeyo okay waxeer dhaqaaqbo dhaqaaq socod yar soo soo come on jeeso marka aan si jeeso adiga jeeso taa shaqadaada ma ahane meesha soo istaag adiga way tahay dibka naga daayo jeesada wow ma hawl aan qabo karo thank you style kaaga insha allah hasan baa ku maqlaa yanaa maqashani baa ogyahay warsantaas ee waxer nimka ka si kawo ciis yeso yaa waxer daqaq anina jis loon baan adina jis daqaq adina jis ma shaa soo istaagta amrina qaadatay daqaq
amarkaagana qaad xiisimo ugu haayo taa shaqadaadu waa ay dhaqaaq aninta kuuma soo istaajinina shaqadeedina aad ay martaa inaannu ku amro okay mikrofonka iska dibhi waayeen boqorka istaalka waxa la gaaba qaba karo si fiican waxay ruuxa rabaa inuu gadaal u soo kito adan soo socoto ila sida ku tuso dadkan qaabka u soconaysa waxaan waxa gadaal soo maadan dhin waxa soo soco oh my god waxa ma laga qaba karo xir gadaal u siko hay masha Allah istaalkaaga qaabka u soo libisitay waxa laga ma qaba karo law la dadka xun meesha rago u jeedo ay waxba laga ma qaba karo kulay taaniga adaa ku doora laha sasmiya ha masha Allah my god if not sidoo kale aniga ne oh my god barnaamijkan haduu gadmo oo fiyuuskii saa aragno barnaamijka xiko baartu dayni law aadi doona wa alaykum salaam